جنرال فيصل عبدي بوطان ايا بلان قاداي انو سو غبي غبينا ايو خيسد كا الوسنيد 3 بلود او غو دنبيساي مغالدا لاس عانو دي خارونتا غوبلكا سول سركال كان هيبد ليه اي هبين دلت كا ايا لا فيلايا حكومه سومالي لان اني دلعسين دونتو مالمها سو سودا سي وين لو هادلهايا xaaladahan oo kale ayaa waxa uu ku leeyahay sooyaal dahabiya kaasi oo taariikhda Soomaaliland ku lifaaqan waxana uu ahaa taliyihii watay ciidankii soo gabagabeeyay sarkaalkii ka goostay Soomaaliland ee lagu magacaabi jiray caare wqooyiga magaalada Ceyrigaabo halkaasii oo ay duqeyda gobolka Sanaa ku gudoonsiyeen shahaado sharaf oo ku mutaystay soo afjarida arintaasi sida oo kale SNMT Soomaaliland dibadda u taagtay ka xoreysay dawladdi militaryga ayuu ka ifaayay taariikh weyn ku leeyahay taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday markii ay bilaabantay xiisadda magaalada Laascaanood isagoo hoggaaminayay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee guulaha wax ku oolka ka soo hooyay ciidamadii huwantaha igaraadada ka amar qaadan jiray kuwaas oo ila iyo hadda ay dabayaaqoodkoodii ku sugan yihiin magaalada Laascaanood General Faisal ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu nasasho u joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxana uu kulan la qaatay mujaahidiintii soo hanaaniyay xorriyadda iyo sida oo kale maanta nabadgelyada ay ku naaloonayso Soomaaliland kuwaas oo horkacayay mujaahid dhaga weyne oo si weyn ugu suntan xorriyadda iyo sida oo kale guulaha ay Soomaaliland gaadhay halkaasina waxay ku kala qaateen khibradda ay u leeyihiin xaaladaha dirirta iyo sidii loogu dabixi lahaa tan ka taagan gobolka Sool Barigiisa taliye Faisal Cabdi Bootaan ayaana ugu dambeyntii ballan qaaday inuu soo gabagabeyn doono sida ugu dhaqsaha badan xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood taasi oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo isku duuban uu ka gaaray guulo la taaban karo General Faisal ayaa waxa uu ka soo qayb qaatay xasilintii magaalada Ceyrigaabo ee xarunta gobolka Sanaag intii uu hayay xilka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale salka u dhigitaanka nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku naaloonayso waqtigan haadirka ah Soomaaliland Mr. Faisal ayaa u sancan hawlgallada ciidanka qadanna waa ku leeyahay marka uu hoggaaminayo waxana ay gaaraan ciidanku guulo degdeg ah iyadoo lagu majeerto khibraddiisa iyo hanaanka uu agaasimo qorshayaasha la soo gabagabeynayo sida kan oo kale muddooyinkii ugu dambeeyayna waxa uu ahaa taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland soo majeeste guushu ay saaxiib la tahay oo aan galaw aqoon ayaana lagu tilmaamaa Faisal Cabdi Bootaan tanina waa sababta aanay u jeclayn cid kasta oo ka soo horjeeda midnimada iyo wada jirka jamhuuriyadda Soomaaliland General Faisal ayaana la filayaa in la dalacsiiyo maalmaha soo socda isaga oo ballan qaaday inuu soo afmeerayo xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.